halkan waa centerka ciifoole ee ku yaal dowladka magaalada muqdisho waxa ku nool kuna sugan dad ka soo barakacay daadadkii ama fataadihii wabiga shabeelle uu ka geystay degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose waxay isugu jiraan marka caruur dumar iyo rag tabaaleysan oo markaasi hooy aan haysan si la mid ah caafimaad waxaan markaa jeclahay in aan mikrofoonka la dul tago oo intaan in ka dheer aan ka ogaano xaaladda haysato ma keeno waxay isugu jiraan haween caruur iyo rag da'ah dhammaantood waxaa saameeyey fatahaadaha wabiga shabeelle uu ka geystay degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose noloshooda ayay ku maareeyaan quud yar oo si dhib badan lagu keenay mana haystaan kaalmo ay nolosha ku quudiyaan si la mida ma haystaan hoy ay ka galaan roobabka ka da'a muqdisho oo waxa ay waqtiyada qaar dul saaran yihiin dadkii kaga soo horreeyey kaamkan marna barxadda sentarka ayay ku nool yihiin caruur yaryar oo xanuunsan ayaa ku jira dadka halkan ku tabaaleysan kuwaasoo u baahan garab istaag tani waa felis fiile jimcaale waxay dhabta ku haysaa zamzam cabdiqaadir cabdi oo ilma hooyo yihiin zamzam waa 3 sano jir waxay la xanuunsanaysaa daryeel la'aan oo xitaa sida walaasheed ka weyn ee felis ii sheegtay inay ka go'day cuntadii way xanuunsantay raashinkana ayaan dhan way ka go'day xanuun nuucee ahay xanuun ma aqaan walaa wax dhan mucunin hadday wax afu gulisaysoo ma tegaysaa biyo bas la inay cabti jaamshaa marka MCIG ama isbitaale iyo wax ma la geeyay jiif ay dhaheen jiif aabaheed u diiday hadda kaniin rafeet aan sii aw socdo marka xanuunka haya muxuu yaallaa xanuunka feeraha wax tahay allah xanuunka midow ku dhalataa mise waa wax ku dhaca marka dhalata kadib ma soonka amiga afka furleed ka bilaawad allah hadda saana soonka hadda ahaa qaarkood ma haystaan aabu u xamaala una soo dhiciya nolol maalmeedkii ay cuni lahaayeen caday cabdi maxamuud waa hooyo haysata 6 caruur ah aabuhoodna yahay curyaan aan shaqayn karin waxay inooga warbixisay xaaladda adag ay ku sugan yihiin baahana hayso hooy ma qabno hooygay waa kasoo orodna xamaalita ahaay waa shaqaysi jiri ilmahay beeraha u soo fujiri hooyga biyaha naga galeen ilaahay amarkiisa horta waa kasoo fakana biyaha nolol waa ku imaada xamar gudihiisa dadaa wax ay qabto malahan ciddaa kor saaranahay walaalaa isnaqaanaa dhex joogaa saaxiibo la cayaalaa ahay lix madax wiil aadimeeda haastaa dad wax igu sii malahan xaamilaan ahay ilmihii awoomin waaye aan dhib kalaasa sigahay hooy aa ku hoyda male waxaa cununa malahan intee kasoo barakacda marka afgooye waxaa ka codsanayaa inay hooy aa ku hoyda ay siiyaan marka kow roobaa da-aayo wax aa cuno inay igu caawiyaan wax ciddadaadaa kor saarnahay saaxiibo lacayaalaha ciddadaad inaa kor saarnaado bilnaa ii ma naqanayso ilmihii anii hooy aa ku hoyino ii wax aa cunno dhar aa gashano meel aa ku seexano ma haysano nolosha halkan waa mid ciriiri ah waxaana rafaad iyo xanuun ku qaba dadka ku nool oo ah dadkii aan sheekadooda warbixintan aad ku daawanaysaan abuukar maxamed cadow waa aabba haysta caruur waxa uuna dowladda iyo intii wax sadaqaysata ka codsanayaa in ay kaalmo la soo gaaraan dowladda hay-adaha waxaan rabnaa inay waxii ay nagu tari karaan inay nagu taraan inaga soo gaaraan bac ma haysano meel aan galna ma haysano marka horta bacdii inayna siiyaan oo meel aan galno aan dhisino aan helno markaaska dambe meesha waxaan ku cunno aan heli karnaa marka hadda roobaa nagu da-ooy qabowaa nahaayo waa fadhinaa meel aan jiifano male guri oo dad isdeganaayo ayaa ku dhex buuxnaa annaga imaa ilmahay hawar waayilaha wadanaa cagaal roroonog wadanaa cagaal yaryaraa wadanaa marka waa dhex fadhinaa sidii xooliyo kala taagana santarkan waxaa la yidhaahdaa ciifoole waa dad awal hore u degnaayo meesha ay ku taalo 9 kaam oo maryan sabow waa horjoogaha kaamkan cirfoole ee dowladka magaalada muqdisho waxayna sharaxaad ka bixinaysaa nolosha qoysaska barakacyaasha ah ee halkani ku sugan dadkan waa dad aad iyo aad u rafaadsan aan maanta haysanin daawo aan haysanin cunno aan haysanin hooy maanta nolosha aasaasiga bilo aadanka wuxuu u baahan yahay u baahan
waxay haastaan aan lahayn saan waxay u dhobiin waad u jeedinno santarada hoostooda iyo maxayheeda ay maalintii ku hoydaan in maalintii habeenkiina waan wacabsanay nafadooda waxaan isdhaahnay dad bilaadan roobka iyo xagaayada ay meeshan kuma noola karaana cid cid aan dul saarnay ee dadkan waxa haysta duruufo adag oo maanta duruufta ugu daran ah waxay haystaan aan lahayn oo aan lahayn hooy aan lahayn maxayheeda oo isku jiraan cuuryaamiin oo isku jiraan waayeelo oo isku jiraan maxayheeda naaga xaamila ah oo waxay haystaan leen waxay cuuryaamiin naaga xaamila ah een maxayheeda dadkan waa dad aad iyo aad duruuftooda ay aad u adag tahay een waxay ku dul nool yihiin dadkii meesha hore u degnaay ay qoys ba qoys aan dul geeynay een halka habeen waxaa laga bixiyaa cashada loo karayaa een maxayheeda dadkan waxay haystaan malahan taa u jeedin waxay ka imaadeen een af gooyo ee dadkii beerahooda fala jiray oo xoogood ku nool ka ahay waay rag ee dumarba qofkii maanta kaamkan ka tago oo magaalada aada hataa ee habaabayaan oo hataa ku soo noqo karin hooygii saaka ka tageen marka dadku waxaan ku codsanaynaa hay'adaha dawladda waxaan ku codsanaynaa dadkan walaalahooda aan waxba haysanin muslimiinta dan waa dadkan walaalahooda ninkii gacan qaba kara inay gacan qabtaan beertay falalahay biyo ay ka qaadeen dad awl yaanba ku noolaay iyo maxay ahayd dambiil awl magaaladooda ku joogi jiray meelahii beerahood iska fala jiray ahaayeen waxay haystaan saacan la arka malahan waxaana ugu daran hooygo waxay ka soo barakaceen degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose oo dhowaan ay ku dhufteen fatahaadaha webiga shabeelle waxay ku sugan yihiin halkan oo ah sentarka cirfoole oo ay ku haysato nolol adag waxayna u baahan yihiin in markaasi lala soo gaaro caawinaad cabdiraxmaan xaaji siciid timcadde muuqaali maqalbaahiyaha city magaalada muqdisho.